kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta anaga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka s b t v qodobo wararka maanta ugu doorkaranaya waxaa ka mid ah baarlamaanka puntland oo maanta yeelanaya kulan xasaasi ah iyo rista xukuumadda dagaal culus oo ka bilowday gobolka gedo faahfaahin ayaa idinka hayna puntland oo ciidamo ka daabushay xeebaha gobolka mudug iyo hiigan culusna la geliyey al-shabaab oo sheegtay inay saaka muqdisho ku dishay 32 qof bangiga adduunka ayaa siinaya bakistan 2 bilyan oo dollar kadib fatahaadii ka dhacay dalkaasi 400 qof oo lagu xiray ruushka si loo joojiyo mudaharaadyada ka socda dalkaasi qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa waa maalinnimo asliina taariikhdu ay ku beegantay 26-ka bisha sebtembar 2022 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayna ku bilowna qarax isdaamin ah ayaa shalay ka dhacay xero ciidan oo ku taala degmada wadajir ee caasimada soomaaliya ee muqdisho wararka ayaa sheegaya in qaraxa la eegtay dhallinyaro doonaysay inay qorato ciidamada xoogga dalka kuwaas oo safaf dhaadheer ugu jiray xerada jarnaal dhagabadan oo qoristu ka socotay saraakiisha ayaa sheegaya in qaraxa uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qaraxa kuna soo labistay dareeska ciidamada uu ku dhintay hal ruux ayna ku dhaawacmeen 6 kale kooxda al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa iyadoo sheegtay in ay la beegsatay gudaha xerada ayna ku dishay 32 qof ma jiro wax war ah oo ka soo baxay qaraxan kana soo baxay xukuumadda federaalk ee soomaaliya iyo taliska ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed diyaaradaha dagaalka ciidamada turkiga ayaa ku soo biiray dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha soomaaliya sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya koonfurta soomaaliya diyaaradaha bayraktar ayaa bilaabay duqeymo ay ku beegsanayaan saldhigyada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ururka al-shabaab saraakiil ka mid ah ciidamada hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah argagixisada ayaa inoo xaqiijiyey ku biiritaanka diyaaradaha bayraktar ee dagaalka iyagoo xusay inay ciidamada ka taageerayaan burburinta saldhigyada al-shabaab sidoo kale diyaaradaha ayaa ciidamada la wadaagaya xogaha inta ay u jiraan cadowga iyo goobaha ay ku sugan yihiin diyaaradaha bayraktar si toos ah ayay ugu soo biireen dagaalka ka dhanka al-shabaab waxay naga caawinayaan burburinta saldhigyada al-shabaab iyo inaan helno xogahooda ayuu yidhi sarkaal diiday inaan magiciisa aan sheegno gobollada hiiraan iyo galgaduud ayaa waxaa ka soconaya guluf dagaal oo aada u ballaaran kaas oo ay isku kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka al-shabaab ayaana looga qabsaday howlgallada deegaano badan wararka ka imaanaya magaalada gaalkacyo ayaa sheegaya in puntland ay heegan buuxa ciidamadeeda ku sugan gobolka mudug taliska ciidanka difaaca puntland gelisay ayaa amray in ciidamada inay galaan heegan si looga hortago qorshayaal ay wado kooxda al-shabaab sirdoonka puntland ayaa helay caddeymo muujinaya in maleeshiyaadka al-shabaab ay keensadeen degmada xarar dheere ee gobolka mudug ee galmudug oo ay haystaan sannado badan duumo nooca dheereeya si ay ugu daabulaan maleeshiyaadkooda jooga degmadaasi guluf dagaal oo aada u ballaaran kana dhan ah kooxda al-shabaab ayaa ka soconaya gobollo ka mid a koonfurta iyo bartamaha soomaaliya waxaana howlgalladan al-shabaab looga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan hiiraan iyo galgaduud sida ay sheegeen sirdoonka puntland al-shabaab ayaa doonaya inay inta badan maleeshiyaadkeeda ka saarto degmada xarar dheere balse si rasmi ah looma oga halka ay u daabuli doonto wasiir ku-xigeenka amniga puntland cabdulaahi cabdisalaam xasan ayaa dhowaan sheegay inay jirto saadaal la xiriirta in firxadka al-shabaab ay soo galaan gobolka mudug iyagoo isagoo ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamo cusub oo ka mid a daraawiishta puntland iyo ciidamada badda puntland ee b m b f la geeyey xeebaha gobollada mudug iyo nugaal oo uu ka mid yahay deegaanka garacad si looga hortago inay shabaab ka soo gudubto xeebaha ayna galaan buuraleyda gobollada bari iyo sanaag wararka ka imaanaya gobolka gedo ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaadka ururka al-shabaab uu ku soconayo deegaano hoostaga gobolkaas dagaalka ayaa ka soconaya ilaa 4 gees ah ayaa ka xoda al-shabaab waxaa looga qabsaday deegaano cusub ay dhibaato ku hayeen dadka deegaanka ciidamada dowladda ayaa ka ruqaansaday belid xaabo waxayna qabsadeen deegaanka carcaso ee degmada gaarbahari ee gobolka gedo ciidamada xoogga ayaa sidoo kale ku wajahan tuulo barwaaqo
luuq iyo buur dhubo oo ka mid ah gobolka Gedo. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa la filayaa in maanta yeeshaan kulan xasaasi ah, kaas oo ay dul hoganayaan shakiyo badan. Kulanka ayaa qorshihiisa lagu sheegay in warbixinno looga dhageysan doono guddiga loo xilsaaray soo ururinta iyo kasoo talabixinta waxyaabihii ka dhashay la xisaabtanka xukuumadda Puntland. Il wareede lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in laga yaabo in kulanku baaqdo oo uu dhammaystirin waayo kooramka golaha ama uu hariyaan buuq iyo fowdo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa doonaya in kalsoonida lagala laabto. Qaar ka mid ah wasiirada Puntland iyo guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee Tibtibeeg, xiisado siyaasadeed ayaa dhugaanahanba ka jiray garoobe kadib markii ay kala xarago furteen madaxweyne Saciid Cabdilaahi Dini iyo kooxda Aranjaan ee soo dhistay doorashadii 2019. Saciid Dini ayaa ka eriyay shaqada wasiiro uu ku jiro wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo ahaa wasiirka ugu awoodda badan xukuumadda Dini tan iyo 2019. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa albaabada u laabay mashaariic ilo dhaqaale u ahaa kooxda isagoo ku wareegay eheladiisa iyo dad kale oo u dhow. Mareykanka ayaa u digay Ruushka cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu hubka nukliyeerka u isticmaalo dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Sidaas waxaa sheegay Jack Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Joe Biden oo xaddii warbaahinta la hadlay. Sullivan oo marti ku ahaa barnaamijka bandhigga toddobaadka ee telefishinka ABC ayaa sheegay in saraakiisha Mareykanka si gaar ah ugu sheegeen dhiggooda Ruushka in madaxweyne Biden uu si cad ugu jawaabi doono haddii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amro weeraro nukliyeera, laakiin ma uusan sheegin sida Mareykanku uga jawaabi doono. Jawaabta Mareykanka ayaa timid kadib markii madaxweyne Putin muujiyey suurtagalnimada weerar nukliyeera kadib markii uu toddobaadkii hore dib ugu yeeray ilaa 300,000 oo ciidamada kaydka ah si ay ugu gacan geystaan dagaalka 7 bilood ka socda dalka Ukraine. Kordhinta ciidamada ayaa timid kadib markii Ruushka uu dib u dhac kala kulmay furimaha dagaalka iyadoo uu ciidamada Kiyev ay dib u qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaalla waqooyiga bari ee Ukraine oo Ruushku uu qabsaday toddobaadadii hore ee dagaalka. Dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo baaqa dib u yeerista ciidamada kaydka ah ee Putin ayaa ka dhacay dalka Ruushka iyadoo booliiska ay xabsiga u taxaabeen 900 dibadbaxyaal ah oo ku sugnaa caasimadda Ruushka ee Moscow iyo magaalooyin kale oo dalkaas ah. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in ilaa $2 bilyan inuu ku bixinayo gargaarka loo fidinayo dalka Pakistan kadib markii ay halakeeyeen dalkaas daadad xad-dhaaf ah oo ay ku dhinteen in ka badan 1,600 qof, waxaana ballanqaadkani uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee ilaa hadda laga yaboohay. Roobabka dabeylaha wata iyo daadad aan horey looga arag ayaa sanadkan ku dhuftay dalka Pakistan, kuwaas oo burburiyey ilaa iyo 500,000 guri, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 13,000 qof guud ahaan dalkaas. Daadadkan ayaa sidoo kale barakiciyey malaayiin qof iyaga oo burburiyey dalagyadii beeraha iyo kumanaan kilomitar oo waddooyin ah. Guddoomiye ku-xigeenka Bankiga Adduunka ee Koonfurta Aasiya Martin Fritzer ayaa ballanqaadka ku dhawaaqay habeen hore kadib markii uu soo gebagabeeyey booqashadiisii ugu horreysay ee rasmi ah oo uu dalka ku tago maalinnimadii Sabtida. Risaar ayaa la kulmay wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee Pakistan iyo wasiirka ugu sarreeya ee gobolka Koonfurta Sindh oo ah gobolka ay dhibaatada ugu badani soo gaaray, halkaas oo uu booqasho ku soo maray. Intaas ayaan ku soo afmayrina warka aad kala soocoteen telefishinka Sbtv. Anta warkan war rabnan ku mudano xajan kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.